maamulka hirshabeelle ayaa xilka ka qaaday gudoomiyaha degmada beledweyne aadan axmed xiifow kaa muddo dhowr soo hayay xilkaasi waxaana loo magacaabay gudoomiyaha cusub ee degmada beledweyne maxamed cismaan aadan khalaafow kaa oo xilal kala duwan kasoo qabtay degmada beledweyne xarunta gobol kiiraan waxaana xilwareejinta kasoo qayb galay gudoomiyaha gobol kiiraan duqa magaalada beledweyne iyo gudoomiyaha dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobol kiiraan xilka meesha uu ka leeyahay aan aqooni ma jiro waan kula shaqaynaynaa dowladda cashuureysaaaaddaweyne ka tirsan tahay meelaha nala qaadan soqaan qaadi doona dadka ayaa intay noqon doontaa dowladda intuu haya boolis iyo nabad iyo amni meel aan fuur aysan lahayn waxba ima talin laakiin mas-uuliyadiisa iyo dad bay deegdaa waxaan cusanay anigoo shacabka matali mas-uuliyiinta meesha joogta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa allah subxaanahu wa tacaala allahaasoo markii horena mas-uul iga dhigay degmada beledweyne muddadii aan joogay maantana ay noqotay waqtigii aan maaragtay xawareegayay marka hore waxaan weydiisanayaa dhammaan mas-uuliyiinta shacabiga degmada beledweyne haddii ay jiraan cid wax iga tabanaysa qawlan wa ficlan waxaan codsanayaa cashis baan weydiisanayaa waayo mas-uul ayaan ka ahaa ma jirin mas-uuliyad dhammaystiran ma jirin guditaan hawlahaas oo dhan sababtaasna waxa weeyaan duruufadii awgeed iyo khaldaad aan samayn karaba haweenka dhallinyarada odayaasha dhammaan soo qaybgalyaalka mar kale assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xilwareejintan tii ooyu saddex ajwaaneed mid haddii usuma aha muxuu ahaay wax badan ayaan kusoo shaqeeyay gobolkan saxaafadda oo shaqaynaynay degmadaani waxaan soo dhaweynayaa wareejinta gudoomiyaha degmada beledweyne waa kusoo dhaweynayaa waa ka aqbalay maadaama dowladda dhexe dowladda maamul goboleedka hirshabeelle ay magacaabista xaggeeda ay ka timaaday iyo siddeed iyo toban bishii janaayo ama bishii koowaad toddoba iyo tobankeedii waxaa si rasmiya ula wareegay xafiiska degmada beledweyne ee gudoomiyaha cusub ee macalin khalaafow waxaana laga wareejiyey gudoomiyihii hore ee xeefow maxamed aadan xeefow waxaan rabaa xil adduunyada waana laysu magacaabaa waana laysu layska qaadaa sideedana xil la qabto kulley siyaabo kala duwanoo ku yimaadaa election waa ku yimaadaa ama doorasho nomination waxa la yidhaahdo ama magacaabisna waa ku yimaadaa hadduusan ahayn nidaamka diktaatooriyadda ee xoogga lagu qabsado ama uusan ahayn dhacaltooye ama boqortooye waxa la yidhaahdo kulley labada nooc ku yimaadaa labadaa nooc waay nooca annaga hadda aan ku joognaahay ma ahayn nooc election ee wuxuu ahaa nooc magacaabis ah maxamed toban ciilo maxamed dacad telefishinka caalamiga star beledweyne